مايرك مجالد الجبلي واي وهليان قلها ديجان كمجالد الجبلي يحقيها دولت ده سئ مجالد أسي الجبلي أي سكر ميري وضع لبكيلو متر أو كسعتها دين عوقي جارها وضع ضد حيث دوكسي كسرع قرح يوم مجالد الجبلي وضع نواي جانتا كويسة شركة إم بي إتش إتش أي هذا لدي روجي إسلامك هاسينا هوشي دواي سعتها سيدا يدين موقتها waxana hadalladoodii kamid ahaa kamaamulhaana runtii waan ku faraxsanahay in maanta aanu taaganahay goob dad badan oo u badan arday ay mar jireen oo runtii bajajta iyo dadka maraaba ay ku dhib kala ku kulmi jireen laakiin maanta alxamdulillah rabbil caalamiin waxay noo hirgalay mid kamid ah rajooyinkii iyo himilooyinkii aanu lahayn ee ahaa in magaalada Gabeel noqoto magaalo qurux badan magaalo runtii meel kasta oo la maray laam noqoto taasum ba hirgelinteedii iyadaba socodkeen ku jirna oo ay socoto wadadii isku xireysay dugsiga sare ee qalax iyo magaalada Gabeeley wadadaasi oo ah wada halbawla ah baahi weyn u qabtay bulshada reer Gabeeley ee ku dhaqan magaalada Gabeeley gaar ahaan xaafadahan Laag Barake iyo Wadajir oo iyaga laftoodu kororka magaalada iyo kobaca ay magaaladu sameysay ay maanta qalax iyo magaalada isgaareen dadan oo wado muhiim ah isticmaalkeeda oo dadan burbur weyn iyo godad far badan baa soo gaaray wadada ardayda isticmaasho inta badan wax aad u mara wadadan bajajta aad u marta marka khasaaraha ka imaray markii la arkay goluhu waxa uu ka wada fariistay wadadaasi hawsheeda si loo gali lahaa oo dhan 2 km marka intii khasaare ka weynay soo gaadhi lahaa wixii tacab iyo karti lahayo waxa la isugu geeyay wadada la isugu geeyay insha Allah horumarkuna uu socon doonaa oo mashaariicii horumarineed ee golaha deegaanka degmada Gabeeley ay qaban jireen ama ay u igmanaayeen ay mas'uuliyadeed ahayd roon number 2 waxa weeye waxa wadooyinka ugu muhiimsan ee degmadu leedahay isticmaalkeeda ama adeegsigeeduna aad iyo aad u ballaarnaa waxa weeye arday badan isticmaal jirtay iyo muwaadini badan oo kala duwan wadadani waxay ka caawin doontaa socodka degmada guud ahaan iyo socodka ardayda inay si habsami leh u tagaan waxbarashadooda iyo goobahooda ay wax weyn waxbarasho dhismaha wadadan muhiimka ah muhiimka waa guud ahaan reer Gabeeley muhiimka waa ardayda tirada badan ee dugsiga sare ee qalax muhiimka uu ah inay magaaladu marka ay dhinacan wadadan ugu kacdo aynu access u yeelan doono in magaaladu fuusho buuraha oo fiyuuga magaaladu inoo qurux bato taas oo qorshayaasha golaha deegaanka ku jirta inaan xagga barnaanka loo socono magaaladu dhinaca buurahana u kacdo waa magaalada marka ay buuraha fuusho ayaa bilicdeedii soo baxaysa waa dhul dhagaxa dildilaaca guriyo ka sahlan yahay quruxdii magaalada soo saaraysa marka wadadani waxa soo dhanba qayb ka noqonaysa runtii aad iyo aad baynaga farxad noogu tahay wadadani tan ay marayeen ardaydu dhib ku qabeen iyo bajajleydu iyo xaafadahan ay wadadani ku taalaba runtii wadooyinku waa horumarka dalka iyo wax weyn degmada iyo ganacsiga iyo bilicda magaalada tii farxadaad iyo aad u qiimo badan bay noo tahay inaynu maanta halkan joogno iyadoo wada rooga la dhigayo wadada tagta qalax oo ah wada runtii aad iyo aad isticmaalkeedu u badan yahay wadadaas waxa ay wada hore loo dhigay noocii hore ee wadooyinka oo burbur badan ku yimi burburku intii hore wuxuu ahaa kiilomitirka ayaa sii dhib badnaa kiilomitirka hore ee isku iska askar ilaa guriga boqorka marka kiilomitirka mar hore waa anagii roog saarnay labadan kiilomitir ee dambana way noo qorshaysnaayeen waxa markaa timi inay burburkii wadadani sii kordho oo ay timaado inay dhib ku noqoto dadka isticmaalaya wadadan oo isticmaalkeedu aad iyo aad u badan yahay waxa ku yaala wadadan oo mara dadka adeega u doonanaya saddexda isbitaal waaweyn ee magaalada ku yaal isbitaalka weyn ee Gabeeley isbitaalka dhimirka isbitaalka TB-da jaamacadda Timacadde dugsiga sare qalax marka laga yimaado bulshada ku nool deegaankan ilaa miyiga intaas oo institution oo dadku aroor walba ay adeeg u soo doontaan baa ku yaala daruuri bay noqotay marka inaan la sii eegan karin wadadan iyo xaaladda ku sugan tahay waa Cabdisalaam Maxamed Bade bulsha TV Gabeeley waa Cabdisalaam Maxamed Bade bulsha TV Gabeeley. Abshaah ma ku keenay? Igidda.
أبو ها أبو شاب أنا يورا أبو ها أبو كل دي كلاصر معمل موقتي عندما العدد هدي بدل لقاعد صوت ريو نكويلي كرتين أديك إيدا بعد يقول شو جوري جا يجوب تعال شو هذا ما معمل بوق وحرمها صمت العمل ذهب شيل سيادو هالشو سمكارك صمت أو أي كل صوت 1.5 جي بي داتا يكون تنتقيق أكو هذا ما أبك الذهب بلاس ولوجو سمي يهب كيوجو عشر سنة واحد هدا هالميل كود هيلي كرتا لما أنا دقيت الذهب شيل جروب أديكو استعمال يا أبليكيشن كذهب بلاس وأديكي ديرات اللوجو سوكردي كوبيحي كو إيبس كو كايتسو ذهب بلاس هبك وجو عشر سنة إياتكم معمولا كرتا العقد هذا.